قاع culus ayay ka wadeen magaalada Muqdisho dhanka sirtoonka xarunta Niisa waxa la wada bedelay oo bedel uu ku socdaa kamaradihii xaruntaas ku xidhnaa oo uu ku xiray Mahad Maxamed Salaad kamaradahaasi Xasan Sheikh Maxamuud iyo sirdoonka Turkiga ninka haysta markii waxyaabo ay tirtiri waayeen Mahad Salaad iyo saaxiibadiisi ay soo bandhigeen Xasan Sheikh Maxamuudna la tusay Xasan madaxa ayuu gacanta saartay yaabaa ka soo haray yacni Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu kamaradihii ay iyagu meesha ku xireen markii uu ka tagayay in uu tirtiruu damcay wixii ku duubnaa oo dhan laakiin wax badan way tirtireen waxyaabo ay tirtiri waayeen baa jira oo ay aqoon u lahaan waayeen marka way damiyeen sidaasay kaga tageen moogta kamaradan markii la bedelayay marka Turkiga bedelayay sirdoonka Turkiga sidaasuu u yimaaday bedeladaasi kamaradihii marka waa la baaray waxay iyagu tiri waayeen way damiyeen ayaa la soo saaray macluumaad iyadoo dad la dilayo dad la shirqoolayo waxaa ku jira qoslaayay shaqadu hayay taliye ay dhahaan oo ma arkayseed bleyska oo saleebaan u dhashay maxkamad la soo saaray waxaa ku jira nin isaaq ah oo duuliyaasha macnaha aviation ka shaqeynayay oo la dilayay macluumaadkaas oo dhan waa laga helay Xasan Sheikh Maxamuudna waa uu arkay marka isaaq nafsadiis ha ogaado waxa idin dilay waa habar gidir waa hawii Xasan wuu ogyahay macluumaadkaasi uma malaynayo in wariyaasha yacni Soomaaliyeed ay soo bandhigeen ilaa hadda laakiin anaa hadda kuu soo bandhigaya dhacdada maantay dhacday Xasan wuu hayaa wuuna yaabay wuxuu yiri dhammaan ha layga bedelo kamaradaha horta kamaradahaasi bedelkooda ayaa lagu mashquulsan yahay waa la wada bedelay macluumaadkaasna waa laga helay Villa Soomaaliya ayaa haddana loo yimaaday wixii kamarad ah villada lagu xiray oo dhan xasharaadkeena marka laga reebo sirdoonka Turkiga iyo kii baleyska ka socday ee Turkiga bedel bay ku dhaqaaqeen cawada aan kula hadlayo madaxtooyada waxaa ilaalinaya ciidamada Turkiga ee NATO ayaa ilaalinaya Villa Soomaaliya hadda iyagaa jooga sirdoonka Turkiga iyo ninka baleyska madaxtooyada ay hadda ku sugan yihiin ciidamadooda jooga 160 ciidamada ilaalada koofi casta madaxtooyada Soomaaliya waa la qaaday waxaa la oo Soomaali oo dhan isugu jira waxaa la geeyay xero nacnac meel ay dhahaan oo xerooyinka Muqdisho ciidamada kamidka ah waxaa ma arkayse durbe la keenay maantay 170 oo beesha Wacaysle Cali Gaaf u dhashay oo macallimiintii Eritrea laga keenay ee Soomaalida ahaa Balidoogle ay ku soo tababareen ciidankaasi awada waxay ku hoydeen madaxtooyada 160 ciidamada qaranka ahaana oo koofiya casta waa laga qaaday sidoo kale 100 kale ayaa laga qaadi doonaa madaxtooyada ma arkayse biri ama saad dambe waxaana lagu bedeli doonaa kuwa kale oo Balidoogle laga keenay oo Xasan Sheikh Maxamuud jufadiisa ah madaxtooyada Villa Soomaaliya habar gidir wixii joogay ee sukuurad ahaa ama shaqaale ahaa dabada ayaa laad laga geliyay waa la eriyay qaar Niisa ah Mahad Salaad uu keenay uu qoray iyagana dabada ayaa laad laga geliyay yacni habar gidir waa laga soo tirtiray madaxtooyada waa laga soo sifeeyey ayaan dhihi karnaa horta Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi haddii aan u noqono maamul goboleedyada 5 bisha ayuu codsaday madaxweynaha Soomaaliya in ay yimaadaan lafta gareen bataatanba waa uu diiday kuwii kalena lafta gareen bay ku daysadeen waxay ku yiraahdeen
lafta gareen wuxuu yiri muqdisho waxaan imaanayaa shir adigu aad leedahay xasan aanu imaanayaa marka siciid cabdullaahi deni uu yimaado siciid deni maamul goboleedka federaalku ka mid yahay waa in la keenaa haddaan deni la keenin waxa weeye anigu xamar lug soo dhigi maayo axmed madoobena wuxuu yiri haddii deni la keeno iyo haddaan la keenin maba imaanayo haddii kulli idinkoo dhan aad tagtaan aniga waa ka maqanahay uu yiri horta axmed madoobe meeshaasuu degay 15-ka ayuu yiri xasan sheekh maxamuud ma arkaysay haddii deni la keeno ogolaada inaad timaadaan haddaba deni waxaa loo diray ismaaciil cumar geele iyo rag culus oo kale ayaa loo diray way ku maqan yihiin siciid cabdullaahi deni ayaa lasoo tuugtuugayaa oo garka iyo jilbaha lasoo haystaa hadda ma ogi inuu ogolaan doono inuusan ogolaan doonin siciid deni hadduu ogolaadana xalana inuu soo dhaafi doono ilama ahan imaanshihiisii magaalada muqdisho laakiin shuruudda uu kula kulmaayo xasan sheekh maxamuud deni wuxuu ku xiray in xasan uu ka noqdo bedelidda dastuurka uu bedelay iyo dowladda sida uu u maamulay awood qaybsiga wixii soomaalida ay ku heshiisay inuu horta dhexda soo dhigo markaas kadib inuu xasan sheekh maxamuud la kulmi karo halkaasuu taagan yahay marka deni hadduu imaanayana horta shuruuddaasuu ku imaan doonaa looma filayo inuu yimaado hadduu yimaadana xalane ma soo dhaafi doono haddii siciid cabdullaahi deni uusan imaanin lafta gareen ma imaan doono sida uu sheegay hadduu yimaadana waa caasimadiisii waa magaaladiisii isagaa iskale lafta gareen marka inuu soo dego 4-ta bisha ama 3-da bisha ay ahayd wuu booday markii gabadha qaramada midoobay u qaabilsan ay baydhabo ka degtay maanta ay tiri green lightkaagu waad haysataa doorashadaada qabso xasan sheekh maxamuud waxba uguma baahnid dastuurkii uu khilaafay wadar ogol ilaa ii la helo waxa weeye waxba ha weydiinin deni bay ammaantay lafta gareen bay ammaantay in ay garab taagan tahay wada shaqayn waad u jeedeen maantay marka lafta gareen waxaa la yidhi ma arkaysa lugtaadu way furan tahay doorashadaada qabso hawshaadana wado marka waxaa dareemaysaa marka waxa isku xiraaya lafta gareen iyo deni inay tahay gabadhii xasan ay iskhilaafeen ee qaramada midoobay aan hore u sheegnay in dhibaato ay kasoo gaari karto xasan sheekh maxamuud gabadhaasi turkiga iyo xasan sheekh maxamuudna way isku yara dhacsan yihiin xasan sheekh maxamuud dhanka u socdo o dhan wuu wareersay turkina wuu rabaa imaaraadna ma haayo imaaraadna iska rabi lahaa etoobiya iska rabi lahaa etoobiya ma haayo eritriya wuu rabi lahaa eritriya ma haayo ciidamadii xumeeyey qatar wuu rabi lahaa qatar toos uma haayo ameerikaanka wuu rabi lahaa ameerikaan toos uma haayo ruushka wuu rabi lahaa qamadigii wuu cunay meel uu ku toosan yahay xasan sheekh maxamuud gaal iyo islaam sharci gaal iyo sharci muslim lama yaqaan maadaama ay sidaas tahay marka turkigada wuxuu ku yiri turkiyow ciidamada danab oo mushaarka laga goostay iyo raashinka aan idinku wareejinayaa idinka mushaar siiya idinka u taliya idinka biila xasan markaad u fiirisid sheeka n g o uu rabaa dowladnimada inuu ku dhaqo ma ogtahay sidaas suuragal maahan turkidu waxay ku yidhaahdeen aaway ciidamadii gorgor ilan gorgortii shalay maanta hubkaa laga dhigay hubkii waa laga xaraystay iyo shalay in la kala la diraal rabo la burburiyo aaway baa lagu yidhi ciidamadii gorgor ciidamadii annaga aan kuu tababarnay gorgor aaway markaad macnihii noo dhiibaysta ciidan maraykan uu tababaray wuxuu yidhi ma arkaysee macnihii waa soo ururinaynaa turkidana gorgortana kuwaana waa kaa okay ururin hadambaysaa la yidhi hubkii annaga aan keennay oo ciidamada gorgor aan siinay oo turkida hubkii ay lahayd ay soo saartay aaway waa xaraynay ibraahim sheekh muxidiin taliyaha ciidamada xoogga iyo kii blayska turkida iyo kii sirdoonka waa tii ay la fadhiyeen saacadihii ugu dambeeyey hubkii meel ku sheega iyo waan xarayna waan xarayna ma ahne ma arkaysa macnaha ciidanka maxaad uga qaadeen see la rabtaan xisaabta turkiga iyo xasan sheekh maxamuud meeshaasay u kala joogtaa ciidamada laga qaaday madaxtooyada soomaaliya oo ilaalada
madaxtooyada ahaa ee qaranka Soomaaliyeed oo hadda xasan qabiilkiisa uu ku bedelay oo xiranacnac la geeyay meesha loo wadaan ku sheegaya ciidano waad idaawanaysaan ama walaalihiina idaawanahay waa la idin soo tuuri doonaa muuqaalkaygii waxaa la idin wadaa meeshii ay ka soo baxeen oo iska diideen ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ilaala qaran oo lagu shirqoolay soo ma taqaanaan Basra oo Farxaan Qaroole lagu dilay lagu shirqoolay meeshaasaa la idin wadaa ciidamadii madaxtooyada ilaalada u ahaa haddaad idaawanaysid askariyow meesha la idin wadaa waa Basra oo shabaabka la idinku diyaariyey oo raba in la idinku laayo allahuma ballaqtu war macallinka lugeeya dhooma sheegin haye dhihina isagaa ciidanka u digi jiray haddaan ku sii sheegaya meeshaasaa la idin wadaa in la idin laayaa la rabaa haddaad dhegay qabtaan waan ogahay qabiil ma lihdiin ciidamo Soomaaliyeed aad tihiin sharafaad leedihiin madaxtooyadaad ilaalinayseen idinkoo qaran ah ayaa qabiil la idinku bedelay oo banaanka la idin dhigay haddaad isku tagtaan nasiibkiinni hadhowdihay eedina in la idinku laayaa la rabaa meesha sababta la idin laynay maxay tahay sirta madaxtooyada ogtihiin madaxtooyada muddo aad ka soo shaqaynayseen maadaama madaxtooyada aad joogteen sirteeda aad haysaan aakhira waa inaad aadaan haddii kale haddaad noolaataan sirtaasi waxaa laga yaabaa inaad la wadaagtaan mucaaradka xasan sheekh maxamuud shacabka soomaaliyeed aqoonyahanka soomaaliyeed cabsidaasi la qabo daraaddeed ayaa la idin laynaya warwarkaygu ma cad yahay okay ciidankaasi war waa u sheegnay xasan sheekh maxamuud cadaadis kala haysta haddana cawada ku dhowaad 10,000 oo askari oo ciidamadii imaaraadka u tababaray ah 3 guuto way ka soo baxayaan furimaha xamar ay ku soo socdaan sabab hal shilin looma hayo dhururuq dhururuq dhuq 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 dhururuq dhuq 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 dhururuq dhuq wasaarad dhuq dhururuq waxba looma hayo laxanaa ba iga baxay meeshaas soo ma aragtid shilin looma hayo way bariiqsatay baasha xasan waa tan uu yiri furaha soomaaliya ayaan xaraashaya barakaada ay ciidankan inaan ku biilaan rabaa lacag keenayaa beesahay askartana waxay ku dhaarteen haddii lacagtooda la siin waayo inay caasimada isku soo shubayaan madaxtooyadana ay abaarayaan madaxtooyada hadday abaarayaan maxay ka qabanayaan marka doolshamay ku dubayaan iyo canjeelo iyo muufo maya xooleen adaa qaba xasano warkaagu kaa soo horeeyey macnuhu waa sidaas hadda ma fahmaysaa horena way u tijaabiyeen ciidamada garaamkooda la goostana way u jeedaan hadha hadha waay marka jaamaca la yidhi sababta ciidamadaasi imaaraadka lacagta looga goostana sheeg sababta maarkaysa macni mare hadha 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 waa xumaanteeda xisaabta meeshaasay joogtaa 10,000 oo askari waxaa intaas u sii dheer ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo aan qabiil lahayn iyaguna magaalada Muqdisho way kacsan yihiin dagaal inuu ka dhaca laga yaabaa xamar sarkaalkooda la dilay haddana shacabkii mudaharaaday baa xabad sanka laga geliyey qofa laga sii dilay xildhibaanada xataa inay laayaana laga yaabaa oo macnihii hor imaan doona jooga jooga dhihi doona nimankaasi inay dagaalamaan baa ka go'an anuu waxba qarin maayo raalli ahaada wax yar anuu waxba qarin maaye nimankaasi inay dagaalamaan ayaa ka go'an ciidamadaasi lagu soo tababaray
إريتريا محاها كلاقن سركال كودي إريتريا واتي او يمادة او يريدان كان إيديب خبكي إيديب أنا فانقرأينا هاي هدانا هاي إريتريا ولو ديدة وي لابتين خبكي نوالا قدقاي سومان أوكي عرايس كاسين وعرايس كلا وحالقيا ومركا عيدان كان إمارات كو توبري التوبان كو كن كدو اللعقت أن لو حينين أو فريماه كسو بحايا إلا إي عالدير صول لغاين ربا يكوان إنا إسكاشدان يكو الدنب إيغانا ودور كون أه اللعق أن لو حينين مشار أن لو حينين قرام أن لو حينين كوان توبان كو كن مشار أن لو مها إيغانا قرامنا لو مهايو راشين إرساقد لو مهايو بيل لو مهايو بيت لو مهايو كوي دنبنا وح لو مهايو تركي يهد الله توكسنا يوليه هاي إيقا قابل كوي غرغر خوبكي يلقى حري مركا نور بقول او رير كيسة اما اللبا كون او رير كيسة مدحتو يدا مكو إلالين كران او كلي دولة نمدو مدحتو يدا كلي ميا حسن شيخ محمود قرط عليس كاسا هايستا قبل دي يو انك وحي اشاك طي ابدا عسيس لفتا قرين لفتا قرين او دقيسو بياش عالم كمكا ربتيد انا لكو لانتيد بايدابا اربور عالمي اكويا الله ديارة دا قبسو كي يما ايمان كرتا سفارة داها الدونك يو انك كل حاجة ديار كوغيين تروس حسن يوركي سيكور اقبح إلا يوضر اقل و اقل هذا اتوبين انا صومري بحشو اسكو حرانتاي لباتكو ما هيستو دكت دا ادانا فروها وش هذا سعيدو حسن معني نين قررني من ربما هن وضر اقل ربما هن إلا يجيد كتوسن و معني كسو نخضو انكلوسيف ديارة دي لغو ادي جري تيكت كا قيمها لابا بقول لحدان دولار مقدشو إلا إيه كينيا نيروبي لابا بقول لحدان دولار بي أهيد وحالوغو داري بقول دولار بقول كا دولار وحاكو داري حسن شيخ محمود ويل حسن شيخ محمود او كرصدي او إسلانتي سو أي نشي أيا وحو يردين بالي يقول إيهي marka maadaama deyn la igu leeyahay waa in deynkaasi la iga bixiya marka hooyadiisi ah waxay dhahday waxa loo baahan yahay wiilkayga deynka in laga bixiyo waa in macnay $100 diyaaradda loogu daraa diyaaradda qofkii ka baxay Kenya meeshii $260 ahayd waa in looga dhiga $360 oo tikidka ku goosta $260 aday tahay $100 dheeriga ah wiilkayga deyn lagu leeyahay marka wiilkayga iska leh automatic adigu marka shirkad hadda tahay oo ticket aad goynaysid $260 waa ticketka $360 aan qofka goynay oo Nairobi aaday sabab $260 waa caadi $100na haaska marwada koobaad ee Soomaaliya Hassan Sheikh Mahmud wiil ay dhashay ayaa waxa lagu leeyahay deyn $100kaas isaga ayaa loo ridaya horana $1 waxa loo saaray islaanta yar ama min yarada madaxweynaha Soomaaliya iyada qofkii socdaba $1 ku leh basaskana waa gaar horta markayse garoonka sidaas uu noqday xaaladiisa xabar gidir madaxtooyada waa laga soo xaqay haraati baa lagu soo dhuftey intaas kaliya kuma sinna awada waxa wada fariistay maqribkii madaxweynaha Soomaaliya iyo qorqor iyo gudigi markaysay gudigi dabdamiska ee habar gidir way qorqor wuxuu yiri habeen hore la kulmay wuxuu yiri aan wax ma qaban karo laakiin waxa kaliya aan sameyn karo waxa weey inaan madaxweyne Hassan markuu Kenya ka yimaado aan idin la kulansiyo waa uu la kulansiyay Hassan Sheikh Mahmud wuxuu ku yiraahdeen madaxweyne meesha noo dhaaf haddana noo dhaafi karin oo dawladdu ay u baahan tahay ee la shaxta dhul naga si ama jamaame iyo baraawe meel u nadeji yani meel mesh narar marka nadeji ama baraawe nadeji ama afgooy ama eelasha biyaha shabeelada hoose meelahaasi meel nagu tuur
وحير نمايو فيريا أنا استرس يا هيستا وورر سنة هاي سيدا سكويري أنا استرس يا هيستا وورر سنة هاي مالنا إذن مهايو مانا إذن كوهاين كرو بري وحي لقب اللابو هذا وحي إذن كل دعا إذن كأوك بري وحي لقب اللابو بابا يا كتربيل إسكعيلية هبر قدري سيدا هذا إسكعيلين كرتان لدقا لما una ka kacay habar gidir gudigi afkay qabsadeen waxay dhayn matana no dambeysay shalay farmaajo markii aan la dagaalamayne tan miya no dambeysay oo ka kacay ba waxana qabi xasan warka waa badiseen oo yiri muddo la idin qabtay muddo kala la idin qabtay muddo ka 30 sano waa ku noolaydeen meeshaan أبا الله ويا الباتين معني أنت صوت جيران معني مدئين قبلني مروا البوسوة تاجنتين وعيتميسان وهنجبيسان صومالي دنا دولة دين كاكودرو يري دولة صوماليا وحي مانتي أنكوسو أركي هرتا حبر قديجو إذن كما سمينينو تتكي للاي عيبتي العضي دولة دين وحي لا تقاقي لا هذا حبر قدير ويري iyo da meesha gaarsiisay Soomaalidana macni ugu nacday marka sidaas daraadeed meel walba waa soo halayseen burush xaar ah soo mariseen haddana wali waa soo taagantiin miya roo dadka meelaha degan ee meelaha macni raadsad uu yiri ka bax meesha ama jooga hadaa joogtaan ka trabiler iyo beebe iska celiya la dagaalama haday aad la dagaalami kartaan tabartiini laakiin anigu ma arkayse meel igeeya baraa way igeeya ma arkay jamaa mi dajiya jasiira afgooye waxa si ma shaqeynayaan oo dhula leedin dhulkiina aada yaanu madax ay xanuunayo yiri luqadiisu la soo baxay yaanu madax ay xanuunahay ana abu wareer sanba ciidan mushaar ula maqal igu go'an yahay dibka ii geysateen wax la soo koobi kara maahan dibka ii geysateen wax la soo koobi kara maahan hada hada I can't power u yiri nin heesa dakor I can't power. I can't power. Din, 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 din. I can't power. Din, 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 din. I can't power. Way. Xisaabta markay meesha soo marayso gudiga uu soo baxay ma dagaalami doonaan ma guurayaan ma is dhiibayaan I don't know. Maani ma ogi. Mochi. farmaajo waxaa loo diidanaa hadduu soo noqdo xarumaha dawladdu idan ka kicin doona saasaa loo diidanaa xasan loo taageeray soma haqii uu yimaad I got the power mia way laakiin farmaajo hadduu soo noqon lahaa si xigmadaysan uga guurin lahaa dhaqaalana uu siin lahaa sidaan isleeyahay oday soomaaliyeed waa habar gidir baa qiraysa hadda farmaajo inuu ahaa oday soomaaliyeed أحمد معلم فقي إساقنا وحو إسكو شبي ضلك قدر هدا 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 أوكي ووسيرك أي مادي بد قدر إساقي كلي إسكو ما شبيني مركو تجي وأفقران واي يوسف قرادو وياداي وريه هوري اللانتا في صوماليا محاق بي بي سي ده baabaan sha u dhashay ayra yusuf oo isoo gaaray meeshan yusuf garaad qadar ugu tagay xasan sheekh maxmuud dhig oo basii xanaaqayba xabar gidir caaw xasan oo si xanaaqsan ay gudigay u tagay xasan sheekh maxmuud wuxuu la hadlay ninka la yiraahdo fiqi wuxuu yiri hadii yusuf garaad aan kugu cad arko xilkan ka qaadan حسن شيخ محمود يوسف قرأت حقيقة حقيقة أركير أنا ما أوكي
ما بس عن كرامبا يوسف جراد يا حسن الله اسمه تسو إسلام الله يوسف جراد متيم كا فرماجميا مؤج حسن وحو عين نكلا إذا دو فقي فقي أدور توحد قدر أدوك تدا قلدو يري كو مد الله بعد يوسف جراد هداك هو أكأكو حلك وكا قادة عيا أترين يساوكو مدير نومور أبقال نومور أبقال أنا أمالين ما أنا دارتاي يوسف وقبيالستي حساس وقبيالستي شاكد واسداس أوكي أنت فاهم إيسا ها قبيالستي ويوسف وقع شاكد واسداس ها أمين موسى وهلي وأبقال أيوه إذا عدى بي بي سي ذا كل مبيع مسكينتا يدو شنطة أفرتا بين استوديا أصو لحنت أصو أردا وبنانكو قلج يو شاكتا بوقتا مرقى بحشة وقال لسو ترسنا ولا ليال حكتها سي توب سيكريت كان إذن لسو قاراي سردونكا تركيا مدحتو يدو جوغا عاو كامرادي يودن والا فرفري مهات سلاد هبر قدير والا قساري كامرادي معلن كاللوغا يبسا ماشا جيف هادا أني تركيا بسا جوغنا عاو كو أبقال كأبنانك كر تربية دي ساري كامراد معيكي قانان كواس أسكرا دل صوتو برواي هذا ما فهم يسا ها أنا لكن وأكوشة يعني ما تصلد ولا كسارة أنا لكن ليه ما صار يكره أنا ما دعته إذا كنا جراه هذه الدمية عرضة حشرات كيجي مو شيء عرض هذه عرضة أصلا لقاعد وبدل قشبو هذا نمر كلا نساء يكون نساء يعني وكون درس على سومن حقوه عرا يقدر عن لا يباش عرا وقتها يا مسكو شيء كسكسو موقن كرتا ملك ماشى جيده طلالك ماشى فنيك لقى سمايو ماشى ملول بيكسو موقن كرتا حالك واسداسي حسن منطقه قرعمي ما هت صلاة يساحي بدي سوحي سمايان سنبلول شنيكي لده هاي السجنة حبر قدرتي السردون كوصو هراتي سيدو كله ما هت صلاة مركو بحي سدح بقولي كنتن حبر قدرة وعيرة هل إيد العسير أو شبابها قارا لود العسير لكن سدح بقول ولا جبودي هذا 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 لكن سير دوق ترك وحيري مرك كاميرا وفير شيء نه ولكن ما كان جاهل سنة كاميرا إذا ترتير كرين أي مش كحرتين ما بيقى أنا سيد الله ترتير مرك كبحيان يعني. wuxuu yiri xasan oo meeshan dawlad kuma haysiduu kamaradahan ma ku xirnaa dawlad ma ku haysiduu meeshan wuxuu bujiraan marka hadda cabsii waxa jirta marka ugu dambeysa in markayse marka ugu dambeysa xasan in ciidamada Eritrea iyo Turkiga inta isticmaalaan iyo qadar ay soo katiinadeeyaan aan ka baqaaniga dalka laga qabto isaga nafsadiisa nabad iyo nolol meesh dib ay ugu soo noqoto cabsidaasi aad bay u jirtaa beesha caalamkii oo xogo u ninikinayna way soo naceen marka mareykan hadduu yahay ingiriis hadduu yahay qaramada midoobay wixii oo dhan way isku kaceen shacabkiina way naceen hawiyi xataa abgaalkii hadda xasan sheekh maxmuud ku buuqaya marka intaasan idin la soo gaarnay britole kulay madaxweynaha safar baa u qoran inuu baaqdana waa laga yaabaa إنه بحنا ولا جيابا لكن معني سفر كاسي حفيز كيسي حشرات كويسة وقبتين سجي تركي نبض ماهن هشيس توصل ماهن صحيح بدي سنة وين كلا صفتين قلا هو سيرة ده الله بف أي كلا نقدين شجده كلي أولي وحوي هذا إن شباب وقدر بيدبو ويرادو معني 37 كجراعة هذا ماشى سديارة يلا already ولا دبي نكتل اللي قدين دونا soon or later سك سديها طبعا تبدارن كانوا حوي عمل كان إلهي درتيس وقبل محايا